labaatankii sano ee lasoo dhaafay saamayn aan qarsoonayn ayay wakiilada caalamiga ku lahaayeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waa caawiyaha ugu weyn ee maamulada Soomaalida. Waa dhaqaale bixiye, haddana isagu laftirkiisu dhaqaalaha maamula. Waxay inta badan u isticmaalaan hadba nooca ay doonaan. Waxay u badan yihiin mashaariic la mariyo hay'adaha qaramada midoobay ee jawiyada caalamiga ah, iyaga oo marar badan qayb kaga noqda dib u dhis la'aanta dalka. Ayay leeyihiin dadka bilowgaba dhaliila joogitaanka beesha lixaad ee Soomaaliya. Dadka taageersan waxay ku sifeeyeen inay yihiin cidda u soo gurmatay Soomaalida waqtigii adkaa ee lasoo maray, in ay burburtay Soomaaliya, welina aysan dhexdeeda imaanin is-aaminaad aan u kala xirmaysan tahayna siyaasiin danahooda gaarka ka eegta midda guud. Waxaa qiray safiirkii hore ee Ingiriiska u qaabilsanaa Soomaaliya, Ben Fender, oo hoggaamiyaasha Soomaalida dhowaan ku sifeeyey kuwa danaha qabiiladooda oo keliya eeganaya iyagoo aan kala saaraynin danta gaarka iyo danta guud ee Soomaalida. Markastoo ay soo dhowaato doorashooyinka dalkan 2012 sano ee lasoo dhaafay, 4 sanaba waxaa kordhay cadaadiska fuula beesha caalamka. Dad badan waxa ay rumaysan yihiin inay laftirkeedu mushkiladda cidda abuurta ay tahay oo durba aysan ku dhicin inay qaataan dhinaca halka, marar badanna ay ku daayaan inay waqti siiyaan dhinac kasta oo khaldan, taas oo marar badan keenta walwalka weyn ee laga qabo in dalkan hay'adihiisu ay yihiin kuwa curdanka oo mar kale dib u laabto. 4 sano ee lasoo dhaafay, wakiilada caalamiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirkoodu laba dhinac ayuu lahaa. Mar waa uu sii xumaanayay, marna waxaa loo arkayay inay wakiilada caalamigu aad dib ugu gaabinayaan ayna ixtiraamayaan madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Waxaana ay gaartay dhinaca marka laga eego iskhilaafka in ergeygii ka horreeyay James Wan ee Hayzom laga saaray Soomaaliya iyadoo la siiyey warqada diidmada qayaxan ee lagaagama baahna halkan. Taasi waxa ay ka dhignay tallaabadii ugu adkayd ee qaaday dowlad Soomaaliyeed ilaa markii ay burburtay dowladdii kacaanka. Sida lagu qeexo dhigaalada laga qoray xaaladdii dowladdii Soomaaliya xilligii ay dowladnimadu adkayd, way adkayd safiir waddan shisheeye ka socda inuu hanjabaad iyo faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waana sida dalalku ay aqoonsan yihiin, taasoo uu madax bannaanida dalkasta damaanad qaadayo xeerka lagu dhisay qaramada midoobay. Kasakow, in la soo gaaray xilliga doorashada Soomaaliya oo wata xasaasiyad weyn oo dhammaan saameynaya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Haddana dhinacyada kale irdhaysan, wakiilada caalamigiina waxay u muuqdaan muddooyinkii u dambeeyey kuwa lagu kala tirinayo inay la kala safan yihiin darafyada ishaya. Dadka sida dhow ula socda habdhaqanka beesha caalamka ayaa leh Maraykanku waa cidda ugu badan ee ay Soomaalida siyaasiyiinteedu ka cabsadaan. Waxa uu bilowgii si toosa u garab istaagay fiila Soomaaliya ilaa hudar dheer ay gashay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sababtu waxa ay ku sifeynayaan in maamulkii Trump uusan waqti gelin jirin siyaasadda dibaha ee gudaha waddamada, taas beddelkeeda uu xoogga saarayay sidii gudaha Maraykanka loo dhisi lahaa loona soo celin lahaa Maraykan xooggan. Ma sahlana inay si toosa u soo saaraan geeddi socod ay isku maamulayaan waqtigan oo doorashooyinka Soomaaliya ah. Haddana waxa ay wakiilada caalamigu sidaas oo kale lagu eedeynayaa midowga Yurub iyo dowlado ka midaba in ay muddo dheer doonayeen in lala dagaalo fiila Soomaaliya loona hiiliyo dowlad goboleedyada qaarkood, ilaa laga soo bilaabo shirkii dhuusa mareeb ilaa iyo isku keeniddii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo midowga Yurub ka shaqeynayay. Laakiin marka ay timaado loolanka gudaha ee beesha caalamka dhexdeeda ee arrinta Soomaalida, cidda ugu badan ee inta badan la eego waa Maraykanka, kaas oo weli la rumaysan yahay in uu si weyn indhaha ugu hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dadka siyaasadda falanqeeya lana socda ficillada kala duwan ee inta badan wakiilada caalamigu ay sifeynayaan waxa ay ku sifeynayaan 4 qodob ee soo socota inay noqon doonaan kuwa toosa oo maalmaha soo socda laga heli doona xagga beesha caalamka haddii aysan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu helinin xal rasmiya oo doorasho lagu gaaro. Waa tan koowaad, waa inay hanjabaad toos ah u diraan cid kastu ay u arkayaan xalka diidan tahay. Taasi ma sahlana, waxaase la rumaysan yahay in hadda ay soo dhowdahay
marka loo fiiriyo dhammaan fariimihii u dambeeyey ee ka imaanaya caasimadaha ay wakiilada caalamiga matalaan. Labo, la socod adag oo ay ku sameyn doonaan heshiisyada ay dhinacyadu gaaraan, cid kasta oo ka baxdana ay tallaabo ciqaabeed oo qoraal ay ku soo saari doonaan ah. Taasina waa marka ay fulinta timaado in dhinacyadu ay isku afgarad gaaraan, fulintana ay noqoto cidda fulinaysa wakiilada caalamiga ah. Saddex, inay hoos u dhigi doonaan la macaamilka cid kasta oo ay u arkaan halis inay ku tahay nabadgelyada Soomaaliya iyo hannaanka wada socodka iyo heshiisiinta iyo qodobka afraad oo ugu dambeyna hannaanka oo dhan ee korumjoogto ah oo aan qarsoonayn ku yeeshaan, iyadoo uu doorkaasi qaadanaya wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Wan, si la mida saaxiibadiisii Mahiga 2012 Nicholas Kay iyo Michael Kitin oo iyana 2016 isku kala wareegay. Sida muuqatana waxa ay xaaladdu u muuqataa in ugu dambeyn dhinacyada Soomaalidu haddii ay heshiin waayaan ay heshiisii doonto danta iyo Twitterka ama fariimaha gaaban ee ka imaanaya wakiilada beesha lixaad.